waswaxnimaha axada taariikhduna ay ku beegan tahay 8 May sanadda 2020 ku soo dhawaada warka waswaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah, uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seeraar Xade. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran, baarlamaanka labada aqal ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay soo doorashada madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inay soo xulaan mas-uul xilkaasi u qalma. Waxaa kaloo labada aqal mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in ay 15 May ay soo socoto fagaaraha teendhada Afisyooni lagu ceebeeyo, laguna ciqaabo keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo dareensiiyo dulmigii uu geystay intii uu dalka xukumayey. Kadib qoraa Seeraar Cad ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay keligii taliyaha ina Farmaajo ku caanbaxay xasuuq naxariis dara, kufsi, dhac, qabyaalad iyo qeyb iyo xukun. Ayaa maanta musharax u ah kursiga hogaaminta dalka. Keligii taliya aanay jirin cid ka badbaaday waxyeeladiisa. Soomaaliya oo dhan ay wada gaartay dhibaatada uu geystay meel walba oo ay joogaan gudaha iyo dibaddana ugu tagtay dhibaatadiisa. Dulmigii uu geystayna waxa uu noqday mid aan loo meeldayin. Cid ka badbaadayna aysan jirin intii uu dalka ku amar taagleynayay keligii taliyaha caqli gaabka aqabiidka ah ee aan waxba garanay ina Farmaajo. Ma aqbali karna maanta in dhagar qaba ina Farmaajo isku soo taaga xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo geystay dambiyo waaweyn oo gaaraya 10,000 oo dambi. Qaar yar oo ka mid ahna aan idin soo gudbin doono si aan idin xasuusino. Ilaan waa hilmaan dhownahay haddii aan ahay dad Soomaaliya, dambiyadii jarimooyinka iyo gaboodfalada xambaarsanaa ee aan soo koobnay ee uu dalkeena iyo dadkeenaba ka galay dhiiggii cabka iscaanbixiyey ee ina Farmaajo, waxaan ku bilaabaynaa qodobadan soo socda. Kow, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in weerar lagu qaada xarunta xisbiga wadajir ee uu hogaamiyey mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna ku dilay 5 askari oo ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waardiyiina ka eed xaruntaasi waxaa kaloo weerarkaasi lagu dhaawacay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labo, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in weerar lagu qaaday guriga senator Cabdi Xasan Cawaali Qeybdiid, iyadoo qorshaha weerarkaasi u ahaa in lagu khaarijiyo senator Cabdi Qeybdiid. Nasiib wanaag, guriga waa uu ka maqnaa senatorka waqtigaasi. Saddex, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in lasoo afduubo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loona gacangeliyo cadowga Soomaaliyeed ee Itoobiya. Amarkaasina waxa uu u fulay sidii loogu talagalay. Afar, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in ururka xaqudirirka ah ee ONLF lagu daray liiska argagixisada, isagoo amarkaasi fulintiis u wakiishay dowladdii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, waxaana lagu daray liiska argagixisada ururka ONLF iyagoo ku raaligelinaya cadowga Soomaaliyeed ee Itoobiya. Shan, ina Farmaajo waxa uu si sharci daraa ugu wareejiyey dowladda cadowga ah ee Itoobiya 4 dekadood oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaasina waxaa kala saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana la xaqiijiyey inuu jiray weli heshiiskaasi khiyaanada ku ah ummadda Soomaaliyeed. Lix, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inay fuliso weerarkii lagu qaaday musharaxii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Masuud isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Weerarkaasina waxaa lagu xasuuqay 15 qofood oo shacab aan waxba galabsana iyo dhaawac 10 qofood oo kale, waxaana si sharci daraa loo soo xiray Sheekh Mukhtaar Robow oo weli waxa uu ku xiran yahay si sharci dara ah. Toddobo, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in si sharci dara ah xilkii gudoomiyaha baarlamaanka 10-aad looga qaado mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari. Amarkaasina waxaa sidii loogu talagalay u fuliyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, wuxuuna ula dhaqmay Qeyrlaawe si aad u foolxun meel ka dhacna ku ah xasaanadii uu lahaa gudoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari. Sideed, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dagaalkii ballaarnaa ee lagu qaaday dowlad goboleedyada dalka si meesha looga saaray dowladaha federaalka, isla markaasna uu dalka kaga dhigay dal uu isagu ku amar taagleynayo. Duulaankaasina waxaa lagu fuliyey dhaqaalihii qaranka iyo ciidamada qaranka, welina waxaa ka taagan dowlad goboleedyada qaar colaadihii uu ka abuuray keligii taliya ina Farmaajo. Sagaal, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dilkii qorshaysnaa ee lagu khaarijiyey gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana tuqii magaalada Muqdisho Allah u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Toban, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre dilal qorshaysan oo lagu khaarijiyey saraakiil sarsare oo ka mid ahayd hay-adda sirdoonka qaranka iyo ciidamada qalabka sida, tiradoodana waxa ay yihiin 18 marxuum oo loo dilay si aad u foolxun. 11, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre go'doomintii lagu sameeyey maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la mamnuucay in ay diyaaraduhu ka degaan kana dhoofaan deegaanada Jubbaland. 12, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre isku daygii dil wadareedka qorshaysnaa ee lagu khaarijin lahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii kale ee la socotay waqtigaas ay safar shaqaan ku tagaysa magaalada Baladweyn oo ay gaarsiinayeen gargaarkii ugu talagaleen shacabkii biyaha wabiga Shabeelle ay kusoo fatahayeen. 13, ina Farmaajo waxa uu amar ku siiyey xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre fulinta weerarkii lagu qaaday xerada NG ee ku taala magaalada Dhuusamareeb. Xaruntaasina waxa ay saldhig u ahayd madaxdii ururka Ahlusunna Waljamaaca ay hormuud ku ahaayeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Shaakir Xasan Cali. Weerarkaas arxan darada ahaan waxaa lagu xasuuqay askar ka mid ah ciidamada qalabka sida,
iyo shacab aan waxba galabsan. 14 ina farmaajo waxa uu amar ku siiyay xukuumadii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre in dalka laga dhoofiyo dhalinyaro Soomaaliyeed ee lagu yiri waxaa la idin qaadaya dalka Qatar si aad u ilaalisaan koobka adduunka ee lagu qabanayo dalkaasi sanadkan. Bedelkeedana waxaa si qiyaana ah loogu qaaday dalka Eritrea. Dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ayaa qaarkood loo adeegsaday dagaaladii dhexmaray dowladda Itoobiya iyo jabhada TPLF ee Tigreega, waxaana la xaqiijiyay in dagaaladaasi ku dhinteen kuna dhaawacmeen dhalinyaradii dagaalada la geliyay. Intii kasoo harteen waxaa si naxariis la'aan ah ilaa iyo maanta beeraha ugu fasha dowladda argagixisada ah ee Eritrea. 15 ina farmaajo waxa uu amri weerarkii lagu qaaday mudaaharaadkii dhacay 19kii Febraayo 2020-ka, kaas oo ay hogaaminayeen madaxda midowga musharaxiinta ee kala ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Qeyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacab Soomaaliyeed. 16 ina farmaajo waxa uu amri dilkii lagu khaarijiyay guddoomiyihii degmada Hodan, Allaahu naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun. Dilkaasina waxa uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey, wuxuuna u fulisaday ugu talagaleen kooxda Nabar Naxdin ee uu hogaamiyay ina farmaajo. Marxuun Cabdixakiin Dhagajuun weli cadaalad ma helin, waxaana xabsiga laga sii daayay gacan ku dhigilayaashii dilka geystay oo ay soo direen kooxda Nabar Naxdin. 17 ina farmaajo waxa uu amri dilkii qorsheysnaa ee lagu khaarijiyay Jeneraal Maxamed Nuur Galaal isagoo ku sugnaa hoteelka Afriig. Jeneraal Galaal waxa ugu tagay isagoo nabad qaba qolkii uu ka degnaa hoteelka Afriig. Ciidamada koofi gaduuda ah ee ina farmaajo ka amar qaata wareysi ay leeyeesheen saraakiil uu soo diray ina farmaajo, kadib ayay jeneraalka madaxa ka toogteen, sidaas ayuuna ku dhintay. 18 ina farmaajo waxa uu amri afgembigii fashilmaya dhacay 12 Abriil ee muddukororsiga sharci darada ah ay ku samaystay keligii taliya ina farmaajo. Go'aankaasi sharci darada ahaana waxaa diiday ciidamada geesiyaasha ah ee badbaado qaran. Dagaal culus oo caasimada ku dhexmaray ciidamada badbaado qaran iyo calooshood u shaqeystayaashii usoo kireystay keligii taliya ina farmaajo ayaa looga awood roonaaday maxaysatadii ina farmaajo soo dagaal geliyey. Taasina waxay ku qasabtay dhowaan ina farmaajo inuu ka laabto go'aankii sharci darada ahaa ee uu muddukororsiga ku samaystay. 19 ina farmaajo waxa uu amri dilkii naxariis darada ahaa ee lagu khaarijiyay Allaahu naxariistay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Si gaar ahna waxaa dilkaasi usoo qorsheeyey dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdullaahi Kulane Aadan Jiis Mariixan, Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari iyo adeegyaal kale oo caan baxay. 20 ina farmaajo waxa uu amri dilkii qorsheysnaa ee lagu khaarijiyay magaalada Baladweyn Allaah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, iyadoo ujeedka loo dilay ahayd inaysan soo noqon xildhibaan islamarkaana aysan sii hogaamin raadinta xuquuqdii Allaah u naxariistay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. 21 ina farmaajo waxa uu amri islamarkaan uu abaabuli qaraxyo qorsheysan dilal qorsheysan iyo kooxo dhalinyaro ah oo laga qoray degmooyinka magaalada Muqdisho looguna talagay inay shacabka Muqdisho degan ku ridaan nabad la'aan, nolol la'aan iyo rajo beel ay ka qaadaan nolosha markay aqoostaan bulshada la ogolaysiiyo inay aqbalaan inuu xukumo ina farmaajo. Dhacdooyinkaasi foosha xunna Muqdisho ayay ka dhacayeen sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay ayay dhacayeen. Weeraradaasi laga soo maamulayay fila Soomaaliya. 22 ina farmaajo waxa uu amri boobka hantida qaranka burburinta shuruucda dalka sumcad dilka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA wuxuu rajabeel ku riday hanki ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtay sareynta sharciga. Hay-adaha garsoorka dalkan waxa uu ka dhigay meesha looga tagay cadaalad darada, eexda iyo laaluushka. Wuxuu kala geeyey kana dhigay awood la'aan ciidamada qaranka isagoo ku sameeyey kala qaybin ku dhisan qabyaalad iyo nin jecleysi. Wuxuu si cad u aan qarsoonin u kala diray ciidamada qalabka sidaah ee waqtiga iyo maalkaba la geliyey. Wuxuuna dhisay maleeshiya beeleed ku heeba iyo maleeshiyaad calooshad u shaqeystayaal ah oo dhaqaale badan siiyo si uu dalka ugu qabsado. Maleeshiyadaas oo ku shaqeysa fikirka guracan ee uu ku barbaariyey muddadii dalka xukumaya keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba xildhibaanada labada aqal mar kale sabab ha u noqonina in dalkeenu uu noqdo dhulka colaada iyo rajabeelka mudanyaal iyo mar weyne xildhibaanada labada aqal ee sharafta naga mudan maanta u heliya diinta dalka iyo dadkaba oo u doorta madaxweyne holkara dalkana ka saari kara mugdiga iyo huwanti la'aanta uu ku soo jiray 5 sano iyo bilihii uu ina farmaajo tala xumadu ku hogaaminayay dalka. Ina farmaajo waa dambiile qaran haddii uu xukunka dalka marka la haweysto ee uu laaluushii wax isdabamari ku soo baxo. Taasina ee dhacday ilaah ma idmee, isla markaana lasoo doortay dambiile ina farmaajo. Fariinta ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed ee degan Muqdisho agagaarkeeda waxay tahay in loo diyaar garoobo burbur ku yimaada dowladnimada dalka oo qabiil qabiil u kala go'a, ayna burburta islamarkaana lagu kala tagay intii yareed ee muddada dheer ku dhisneed dulqaadka iyo hantida shacabka degan Muqdisho agagaarkeeda. Haddaba shacabka canshuurta siiya dowladihii dalka soo xukumaya carti kadib meel kale oo ay canshuur ka qaataan aysan jirin, waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan soo dhaweyn doonin canshuurna aan siin doonin. Dowlad madaxdeedu ay argagixisay dambiilayaal ay yihiin, madaxdaas oo ay ka mid yihiin ina farmaajiyey wixii la mid ah, waxaana dhisan doonaa maamul matala bulshada degan Muqdisho agagaarkeeda iyo deegaanada dadkooda dega hadduu alleydmo.